deegaanka Tabca ee waqooyiga magaalada Ceyri Gaab oo ah deegaan buuraley ah ayaa waxa ka kacay dab habeenimadii xalay, kaas oo ku fiday isla markaasina geystay khasaare kala duwan. Waxana habeenimadii xalay deegaankaasi gaaray isla markaasina bilaabay baqtiinta dabkaasi fiday. Gurmad uu hoggaaminayo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaaga, kaasi oo watay gaadiidka dabdamiska iyo sidoo kale booyado, inkastoo deegaankaasi u badan yahay buuraley aanay baabuurtu marin, misana waxa ka qayb qaadanaya daminta dabkaasi. Gurmadada kaasi oo jaraya goobaha aanu ku fidin dabkaasi. Isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Sanaag oo halkaasi ku sugan tan iyo xalay ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhnay, waxana uu nooga waramay xaaladda dabkaasi. deegaanku waa Tabca magaran, marka xirmooli la dhaafo galdhiigna aan la gaarin, halkii Garcaws halkii hoos ugu baagnayd ee har suuq loo yaqaanay hareerihii dow dhexaysay buu dabku ka soo bilowday. Wuu doobdaan yaalo xagaasku ka boodiyo qowlqowl laaga la yiraahdo daal ku fadhiyo buu madaxa la gaaray. Haye, xalay labadii waanu baxnay, waana joognaa aniga iyo xogayay gobolka iyo waa baxnay. Gaariga dabdamiska waanu kaxaysanay, boodna waanu kaxaysanay. Waxa naga daba yimid dowladdii hoose Maxamed Xoogsade iyo baliya uu la socda oo uu wato ayaa naga daba yimid. Ninka har suuq meesha la yidhahda baanu joognay. Hadda aniga Maxamed Xoogsade iyo xogayayba maxaa dabkii ka qabateen ilaa hadda? Wuu socdaa dabkii, waxa weeyaan dab ayaa shan casho oo dambe soconaya weeye, ilaa boqol nin baa jooga. Waa la dagaalamaynaa, dagaal baanu kula jiraa, hareeraanu ka goynaynaa. Gaarigii dabdamiskani wuu geli kari waayey oo xagaaskii taagan yahay isagoo de kama bayri karo Tabca gaarigii waa taqaan. Sidaa laa jigeed, markaa raashin baan soo dalbannay iminka ay cargaabo ka soo sidaan gaari raashin siga iyo gurmad kale. Madarmadgana gurmad baa iga yimi qoladii ay ku jirto jabhada ahayd oo aan yara dhulka ka mid aha u joogo. Waxaad iga warantaa dabku muxuu ka kacay? Dabku wuxuu ka kacay weli markuu aan baqtiino aanu dabka afjaro ayaa la isweydiin doonaa oo la raadinayaa wixii dabku ka kacay iyo wixii sababay. Laakiin waxaanu ku jiraa horta inaanu dhulka badbaadinno qaybta hadhay oo aanu dabka siixinno. ilaa intuu dabkani socday ma maantuu bilowday? Xilli buu soo bilowday? Dabku xalay buu aad u socday oo dee dab waa taqaanaa inta uu goodayo xagaa oo dabaysi wado oo dabaysi laagi ku dhacaysa wado xagaaga ay sababahay dhowr kilomitr ayuu markiiba boodayaa. Laakiin uu boodbooday oo maaragtay seefka aad isugumahayo uu boodbooday meel uu seefka isku hayaana waa jiraa. Laagii ku beegnaa dool hoosiis loo yaqaanay iyo ilaa iyo har suuq meeshii loo yaqaanay yudo iyo hareedii dhexaysay intaa ka dhexaysa weeye dabku dhulka uu farasaaray uu badan yahay. Laakiin ishaysigiisa uu ishaystaa uu maaragtay dhul badan baadiyey maqdi. Waxaad iga warantaa xilli maa ku rajo weyntiin inaad soo afjartaan dabkani? kole anagu ilaa caawa waa joogaynaa, waa inaan ciidka kolley ilaa shan casho cid baan u dhigaynaa, cid ciidan baan u dhigaynaa ilaa shan casho jooga oo deganaada oo marba afjara, waayo xagaa baa jira wuu boodboodayaa. ciidan aanu horta shan casho raashinkiisa u dhigno oo ilaa boqol nina ayaanu u qorshaynay. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceyri Gaab.